سراكيل سرسري او كسوده دولده ايتوبيا يا غاري فريسيمده ciidanka military Soomaali laan uu ku leeyahay galbeedka gobolka Sool iyadoo ay dhawaan sameysteen labada ciidan iskaashi military ayaa la filayaa inay qaadaan talaabooyin ka dhana jabhada magaalada Laascaano dhinaca kale madaxweyne Biixi ayaa sheegay marka la kala guuleysto in la isu haneeyo oo ay Soomaali laan u jahaysatay wadadii doorashada hadaba Soomaali laan ma isku geli kartaa dirir ay ku soo xireyso xuduudkeeda iyo doorasho warbixintaynan ayaynu ku falqaynayna saraakiil sarsare oo ka tirsan dawladda Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa Soomaaliland ayaa gaaray fariisimada ciidda hore ee ciidanka militaryga ee Soomaaliland uu ku leeyahay galbeedka gobolka Sool waxaase intaasii ka horeeyay safaro ay Soomaaliland gudaheeda ku qalaabixiyeen iyo sidoo kale fariisinka laga jireeyay ee biyo badeedka Soomaaliland ku yaala oo ay gudoonteen maalinimadii shalay ahaydna waxa ay la qaateen kulan wasiirka gaashaandhigga ah ee Soomaaliland kaasi oo looga wada hadlay sidii looga dhabayn lahaa iskaashiga militaryga ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay kala saxeexdeen madaxweyne Biixi ayaa waxa uu wacad ku maray inuu soo celinayo fariisimadii ciidanka Soomaaliland uu lumiyay intii ay xukuumadiisu jirtay taasi inta ka horeysana aanay Soomaaliland doorasho ka qabsoomayn waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda galbeedka gobolka Sool iyo barigiisa oo ay jabhadu isu diyaarinayso inay iska difaacdo ciidamada militaryga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo marka la filayo inay ku wajahan yihiin inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan sababaha ay saraakiisha militaryga Itoobiya ka tirsan u tageen fariisimada galbeedka gobolka Sool uu ku leeyahay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliland hase yeeshee ilo wareedyo hoose oo warbaahinta xogaha helayso ayaa sheegaya inuu safarkoodu salka ku hayo dardargelinta heshiiska iskarabsiga ciidamada Itoobiya iyo Soomaaliland oo ku qotoma inay si wada jir ah u galaan hawlgallada ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida Itoobiya iyo Soomaaliland addis ababa ayaa dhowaan ku wareejisay saanad military oo casri ah iyo sidoo kale taageero ciidan Soomaaliland taasi oo daba socotay heshiiska madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo taakuladii soo jireenka ahayd ee labada waddan maadaama ay daris yihiin dhexmari jirtay madaxweyne Biixi ayaa isaguna daaha ka rogay Soomaaliland inay qaaday wadadii doorashada madaxweynaha ayaa sheegay sanadkan 2024 inay Soomaaliland hawlo badani u yaaliin oo ay ugu horeyso in dhiig cusub lagu shubo dimuqraadiyadda ay ku soo caanamaashay 33 sanadood ee ugu dambeeyay hase yeeshee qorshaha madaxweyne Biixi ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan in aanay ka madhnayn in la soo celiyo suudimihii uu ciidanka militaryga soo lumiyay intii ay xukuumadiisu jirtay haddaba Soomaaliland sidee bay isu waafajin kartaa doorasho iyo dirir ay ku soo xireyso xuduudka ay la wadaagto waddanka Soomaaliya su'aashan oo si weyn la isu weydiinayo ayaa xeeldheerayaasha siyaasadda ah oo ay soo xiganayso warbaahinta xogaha waxa ay ku macneynayaan in aanay Soomaaliland sanadkan 2024 ka qabsoomayn doorasho hase yeeshee la soo xirayo suudimaha ay Soomaaliland la wadaagto Soomaaliya sanadka 2025 ah ay doorashadu ka dhici doonto gudaha Soomaaliland inkastoo ay saamilayda siyaasaddu si weyn isugu diyaarinayaan isreebreebka doorashada hase yeeshee waxaa loo sababeynayaa muddada harsan oo aanay farsamo ahaan doorasho ku qabsoomayn iyo duulaamada ay Soomaaliland qaadayso dhinaca kalena guddidii farsamada ee madaxweyne Biixi uu magacaabay heshiiska dawladda Itoobiya ayaa booqday dekedda Berbera iyadoo la filayo in dhowaan lagu kala saxeexan doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland is-afgaradkii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tii sababa ku wada gaareen danaha isweydaarsadeen labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa si weyn geeska uga dhaliyay xiisad iyo hadalhayn markana waxaa si weyn isha loogu hayaa heshiiska iskaashiga ah ee ay labada ciidan military wada galeen kaasi oo ay wadnaha farta kaga hayaan xulufada bariga Sool oo waqtigan xaadirka ka cabsi qaba in lagala wareego magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool wixii wararahe ka soo kordhana ah waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.